Shiinuhu waxa uu uga digay Mareykanka inaanu si naba u taageerin madaxbannaanida ay hore ugu dhawaaqday Taiwan oo xukuumadda Beijing ayaa aaminsantahay inay qayb ka tahay dalkeeda. Dhawaaqan Beijing ayaa imanaya iyadoo maalinta berriya lagu wado inuu kulan muuqaal la dhexmaro labada madaxweyne ee Mareykanka iyo Shiinaha, taasoo kulan xasaasiya u arkaan dalalka adduunku maadaama labadan qowdood ay yihiin kuwa ugu dhaqaalaha badan adduunka, sheegtayna awood milatari iyo inay haystaan awood dhaqayaxan ee loo yaqaano veto power. Mowduucan uu hadda ka hadlay Shiinuhu ee la xidhiidha Taiwan waxa uu ka mid yahay xifaaltanka Washington ay ku hayso Beijing, maadaama oo Mareykanku uu taageero jasiiraddan rabtay inay ka goodo dalweynaha Shiinaha intiisa kale. Mareykanku waxa uu danihiisa siyaasadeed ka dhex arkay inuu taageero qadiyadda goonistaaga Taiwan, isagoo sheegay inuu ka taageerayo dhinacyo badan oo muhiima. Mareykanka iyo Shiinaha waxa ka dhexeeya tartan adag oo salkiisu yahay kasbashada dhaqaalaha wajiyada badan ee adduunka iyo kobcinta awoodaha milatari, taasoo sababtay xiisad adag oo kala qaybisay qaramada adduunka. Kulanka berri ee Biden iyo Xi Jinping lama saadaalin karo waxa ka soo bixi kara haddii labada madaxweyne ay ka doodaan qodobkan khuseeya Taiwan. Cumar Saadiq, telefishinka CBA. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.